بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود الكسو دوادا قوضبضا ورك ورباهنت اس بي سي كود ودورون على السعود سياني واشر ماكا حسين محمد اصاتي قوضبضا ورك اتخد دابان دونتان وحا قيبكا. قدقى دورشو انك دادبان اهير فيدرال وليسس كاقيبا كم من دهما مولادا دالكا كتشيرو ايسو قدبيين قدقى ديبو وعليي. مشرح مدحوينها دالكا سوماليا جبريل عبدالله او ايساقو كسوغان ديگانا دا بنتلان ايالا كل ماي قيبا كم ده بلوشة دا بوساسو. هاوين كبنتلان ايوغو اشرحان اقل كساري بارلمان كدولة دا فدرال كسومالي او دليل كموچي قوند دا بنتلان اي كاسي ساي اقل كاسي. سراكيل كترسان عيدن كحيوغ دالك سوماليا او توبر لوسو حري مغالا دا كسمايو. انتا سي وحايا حايين داود يال قيبا كمي دا قضبا دا واركا وارباهين تي اس بي سي كو دو دورون غوردو او ديار غروة واركاس او دميسرن بلسقة داريرو ساروغا ديستا غناسيغا واحاقاك ماركالي اسو ناقد واناكسان واركي اوفيتسان. گودیگا دورشو این که داد بانه هر فدرال ایا کارکم ادامه مملکت دل که کیچی رو کلی لیسس کی ای اصول حلن اقل کسره ای برلمان که دولت فدرال کسومالیا عیسی عبدالعیسی های اس بی سی مقدسه ایا قطب کاسینو قاضی دیگریا حیده فلنت دولت قبلیه د بونتلان قل مدقی جبلان وعیسی دی بیشی اکتبر ایساق مجابن مشرحین تو ترتمی اقل کسره ای برلمان که ایلا بذا کلیحی توان که ایدو لیس که ایسو گذبین لترتنسی رج یا دمر تاسی آن وافق سنین حنان ک دورش دا و ای مذاش هوگان ک قرن اید جیسی قند دا اغلب کسره ای هوان ک مذاش وحی اسکور عذی این دولت قبل دیا کست ای حقی جیسو بقول کی با صدن کراست اغلب کسره ای قبل ده کلی ای اوتر تمیان اسلام رکان ای هویان قند دا هوان ک بقول کی با صدن ای لب دا اغل ای بارلمان ک گودیگا سگ اوسو دوینی خورمر کلگ گاری سو مگا عابیست دو ترتمیاش اقل کسر ای بارلمان کا ایا حدن وحو اوگو باقی مسولیین تا دولت گوبلی دا ایگو او تیح گلین ای مدد لو قرشی ای این ای دورشدو ای کود عدو ای این دیبو ایگیس ای کو سمیان مدد لبا معلمود گودو هودا لیس که مشرحین تا او ترتمی اقل کسر عیسی عبدالعیسی ورباهین تا اس بی سی مگال دا مقدیشو. وهاجاك داود يال قضبة أي كم يديهن مرشح مدحوينها الصومالي جبريل إبراهيم عبدالله أو يسوي كوسكان قيبة كم يدا ديجانا دا بنتلان أو بلشة دا قيبة هيدا كلا دومن لا كل مدون يا قضبة كلا عيا ينوصل صعود حساتة إمين كم قال هذا كسمايو سراكيل كتير سن عيد مدحو قدال كصومالي يا عيا توبر لوجوس وقبل قبيين مقال هذا كسمايو محمد سهل عمر قام دير عيا إس بي سي تفاصيل شور كاسي كسمايو وصو دري. عسكرتن كترسن قيبتا عافيمات كي عيدن كحوق دالكا سوماليا دي غارهان قيبتا فرطانيا سدحاد ايا توبر عافيمات لوغو سحري مغالا دا كسمايا اي حرونتا قبل كاتشباد هوسي ونوكتن كترسن واحدا عافيمات كي اوبراتا قرقار كدك دقا ايا حريتان كتوبر كودا وحاكا سوغيب غري مسولين ثروكا سعوتي وزارة دا غاشان ديقا اي دولد دا سوماليا وغورين هالكاسي وحاكا اللي هوغان كعافيمات كي واحدا فرطانيا سدحاد عيدن كحوق دالكا سوماليا كورني المهد محمود يا أبا دولها عيدان كا قيبتا فرتاني سدحاد كورنا المختار آذان عيسي مربحين كوبان إدسيو قيبتا لباد كسمايو وآه قيبتا عافيمات كا وحنا يسان تضبق وفو شغالي يوري شقيني عافيمات كا قيبتا ودل جريدة كميدة عيدان كا يا لبي يطبان ما أن إلاها تضبق كميدة کورس‌های قلیه دمایستی و حکر اون توبر سیمیشن چوبلان و ایمون آن نگاه کردن این آن توبر نه و آخری دمایستی. آخر لحظه‌ای لحظه
ciidan professional oo xagga caafimaadka professional ku ah qaabkii loo abuuri lahaa sarkaalka iska xilsaaray oo u qaabilsan caafimaadka qaybta. waxaan kaloo u mahadnaqay ardaydii kasoo qayb qaadatay oo waxbarashada u diyaar garowday dhammaysatayna kooriska caafimaadka ee loo furay. waxaan u malaynayaa inay faa'iido loo soo kordhisay ay tahay. ugu dambeyn waxaa soo xidhay tobabarkani hoggaanka waaxda caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Liban Xuseen Cismaan oo sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhisidda waaxda caafimaadka ay muhiimta ay kuna mashquulsan tahay dowladda Soomaaliya. runtii waa fursad aada qaali u ah ayaad hesheen maadaama aad barateen caafimaadka oo muddan aad ku jirteen oo muddo 6 bilood. waxaan rajaynayaa in baahidii ay qabeen sektorka labaad oo ahayd xagga neeriska iyo runtii waxyaabaha kale caafimaadka ku saabsan intiina la barahay inaad runtii guul badan aan ka gaari doono ayaan rajaynaya. si kastaba ha noqotee, xidhitaanka unugtan ka tirsan waaxda caafimaadka ee qaybta 43aad oo baratay gargaarka gurmadka degdega ayaa noqonaysa midii ugu horreysay oo nooceeda oo barata dhanka caafimaadka tan iyo markii la aasaasay qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC Kismaayo. musharax madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Jibriil Ibraahin Cabdulle oo ku sugan qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ayaa magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ee kulamo kula yeeshay qaybaha kala duwan bulshada magaalada Boosaaso. maxamed xasan dhalo ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya. qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa kasoo qayb galay kulan soo dhaweyn iyo taageero isugu jira oo loo sameeyey murashax madaxweyne Jibriil Ibraahin Cabdulle oo shalay gelinkii dambe soo gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. isimo iyo haween qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka hadlay kulankii lagu soo dhaweeyey musharaxa. waxaa haddana farxad gaara noogu tahay kulligeen. Jibriil wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, ku dhashay dagaranaysa waa caasimadda Soomaaliya. wuxuu dhashay 1969-kii, waa taariikh cajiib ah iyadana. waxaa marka farxad gaar noosi ah Jibriil markuu dhashay 69-kii, waa kacaankii barakaysna markuu dhashay weeye. anigu markaa Secondary baan dhiganayay, xabar baan ka dhiganayay. aad iyo aad baan ugu faraxsanaa runtii. in waxa weeye intaas oo gobollada soo maray gobollo kalena u dhiman yihiin, dadku waxa moodda inay kala xirxiran yihiin oo musharaxiintu oo gobol keliya isku soo sharaxo, laakiin si gaari bay noo tahay inuu nagu yimaado maanta gobolka Bari isagoo gobollo kaleetana Puntland soo maray, qayb kaleetana u dhiman tahay. marka waan ku soo dhaweynaynaa, insha allahna waan rajaynaynaa inaad ku guulaysato. haddii aad ku guulaysatana waxa halku dhegaagu yahay. waxaanu codsanaynaa inaad ka dhabayso oo aysan noqon musharaxnimo aanay noqon. gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhido ayaa dhankiisa mas-uulkan ku soo dhaweeyey magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba gobolka Bari. waa aqoonyahan intii muxuu ahayday uu shaqada hayana ummad badan iyo muxuu ahayday meel muxuu ahayday ummadda Soomaaliyeed laysugu keeni karo kasoo shaqeeyey. marka umaba baahna inuu muxuu ahayday Jibriil meelo badanba maro. waxa weeye horey buu u shaqaystay, waxaan qabaa inuu Ilaahayna ku guuleyn doono kursiga uu hadda doonayo. musharax madaxweyne Jibriil Ibraahin Cabdulle ayaa u mahadceliyey bulshadii ku soo dhaweysay magaalada Boosaaso iyo mas-uuliyiinta dowladda, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka bedelin doono magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya haddii la doorto. waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo dadka kasoo qayb galay iyo mas-uuliyiinta gobolka guud ahaantiis waqtigii koobnaa ee magaalada aan nimid iyo sidii sharaf kale ahayd naloo soo dhaweeyey. iyadoo subax shaqo ay tahay, magaaladana ay tahay magaalo ganacsi, in dadkii iyo deegaankii soo baxaan ood maanta nala kulantaan waxay noo muujinaysaa qalbiga nadiifka ah iyo wanaagga aan nala rabtaan. ilaahay ajrahayna ka siiyo, waa idinkaga baalahayna waan ku mahadsantiin. sidoo kale waxaan talooyin ku soo jeedin lahaa ama ha noqoto anigoo waddanka mas-uuliyaddiisa lii doortay
amba cidii kale loo doortaba in sanadka 2017-ka si loo dardar geliyo ganacsiga Soomaaliyeed magaalada Boosaaso ay u noqoto magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya isku soo dhaweysa in shir ku saabsan maalgashiga Soomaaliya iyo ganacsiga Soomaaliya dib u abuurkiisa in magaaladan lagu qabto horaanta sanadka 2017-ka ilaahay guushaas nasiiyo aniga xaqiijinayo oo iimaanayo oo ka qayb galay shirkaas furay hadii ilaahay raali ka dhigo kadib kulanka soo dhaweynta ay loo qabtay musharax ayaa wuxuu kormeeray dadka magaalada Boosaaso oo xilliga ay ka socotay shaqo maalmeedka caadiga isagoo kulan la qaatay wasiirka wasaaradda dadkaha iyo gaadiidka badda Puntland waxana musharax u booqashadiisa kadib uu aanbaxay magaalada Muqdisho halkaas uu ka wadin doono ololihiisa musharaxnimo maxamed xasan SBC Boosaaso haweenka Puntland ee u sharxan aqalka sare baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa kulamo kala duwan ay ku yeesheen qayb ka mid ah deegaanada Puntland gaar ahaan magaalada Garoowe ay iyagu ku sheecay in aysan ka helin qoondada ay ka filayeen aqalka sare ee Soomaaliya maamulka Puntland wariyaha SBC ee Garoowe Axmed Sheekeye ayaa qodobkaasi inoo sii faahfaahinaya kulanka ay maanta ku yeesheen xarunta wasaaradda haweenka Puntland haweenka Puntland ee u sharaxan kamid noqoshada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen qaabka madaxweynagaas uu soo magacaabay xubnaha Puntland u matali doona aqalka sare haweenka ayaa sheegay in qaabka madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu soo magacaabay xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Puntland u matali doona ay saluugsan yihiin haweenka Puntland waxana ay taageero u muujiyeen maamulka Koonfur Galbeed qaabka uu soo magacaabay xubnaha u matali doona aqalka sare xubna kamid ah haweenka uu sharaxan kamid noqoshada xubnaha baarlamaanka labada aqal iyo kuwa xilalka loo duwan hore u soo qabtay oo markii shirku soo dhamaaday la hadlay warbaahinta SBC ayaa waxay baaqarintaasi ku aadan u jeediyeen culimaadinka iyo madaxda maamul goboleedada waxana ay cadeeyeen in haweenku walaac ugu weyn ay qabaan uu yahay in gabdhaha lala tartansiinayo ragga ay ku waayi karaan qoondada kuraasta ay doonayaan waayeel baa tihiin waddanka dadka talada idin dhibtay haweenka u horeeya talada wax ka siiya si ay idin la saxaan oo waxyaalaha muhiimka ah oo aan idin sheegayno si ay baarlamaanku tala uga soo saaraan ciidan looma baahna haween baarlamaanka galaba loo baahan yahay waa mahadsan midan kaleente ee ah gabdhaha laleeya boqolkiiba soddon lama ogola afka ay ahayd hadday tahayna ha naloo sheego hal yiraahdo afka ay laydin ma ogola haddii kale heli mayno haddii la yiraahdo ragga la qaybsado wax nooma ogola midan oday dhaqameedyada iyo saxiixayaasha waa ay og yihiin haddii la leeyahay gabdhihii gabar macnaha soo saara ayaga mas-uuliyadood saaran tahay marka waxa laga hadlay waxa way tani tagtay haddii wax laga heli haddii wax laga waayaba waa in loo toogahayaa 2019-2020 laakiin waxa gabdhaha ay ka wada hadleen waxa weeye gabdhihii waxooda meel ha loo dhigaa la isku ogaa gabar gabar ha la tartanto laakiin hadhow waxaa laga baqayaa in gabadhii markii maxay tahay gabar nin weyn oo soo shaqayn jiray oo lacag la hadda prime ministerka gabadha la tirtamayso waxa noo muuqanaysa prime ministerka inuu qaadan doono inuu soo baxeyn marka realistic in la noqdaa la rabaa laakiin gabdhaha kale haday soo baxaan fine waa lagu faraxsan yahay macnaha maadaama aqalkii sare ay problem ka imaaday oo gabdhihiina ay aad u macnaha murugo badan gabdhihii aqalkii sare u sameeynaa ahaan waxa walwal weyn ah aqalkii hoose maxaa ka filaysaa dadkii iyagu gaamiyodayaal dhaqameedkii awl waxaan ka soo horjeeday oo ay dad rag badan ay pressure saarayeen maxaa u maleeynaysaa dad miin saaxay xaq kore ka soo fushay anakana waa sameeyneynaa way marka walwal badan oo waxa jirto oo baalka mid kale gabdhahaanayto waa gabdhihii wadamada jireen iyo kuwa gudaha joogay ee ka shaqeynayay horumarka dalka ha noqoto difaaca dalka ha noqoto waxbarasho ha noqoto waxqabad gabdhihii loo dadka u ololeynaya wax u qabanayay way marka waxa way walwal ka weyn oo nahaysta waxay tahay aqalkii hoosana midda mid ka daran baa ka soo yeer madaxdan waxaan leenahay go'aamadiina ku adkaysta anaga idin garab taagan wixii wanaagsanaa oo shala noo sheegteen ixtiraam badan baa idin hayna gabdhaha aad noo soo saarteen oo noo doorteen raalli baan ka nahay anuu gabar baan rabnaa inay soo baxdo waxaan rabnaa wixii aad go'aamiseen in la helo marka waxaan rabnaa wixii aad shala qalinka noogu qorteen nooga dhabeeya madaxweyne Shariif muxuu ahaayna waa u hambalyeynayaa maxaa Koonfur Galbeed runtii waxay ahaayeen madaxweynayaasha dhawaana garab taagnaayeen madaxweynaha iyagu wuxuu ahaa kii dhabarka aad ugu riixaynay oo lahayn
لها آد بانين لقرب تاغن وود دادالو تدوا قبلوات بوكينا ووحفي عن قبلها نوضور تيوان ربنا أذان كون ربنا وحان ربنا قبله قولوا ببحي كل قول هاتر تلان صدح دي كرسان نوصو بحدي مدحوين وما سنتا وزيرك وزارة هاوينك بنتلان عن سعود غادر حاتمو من أيا شركتين هاوينك الصوماليات ما داما إلا في دبرويهين ومد الصوماليات مدحوين أيا شمام القبلية ضد بنتلان تبلان يقل مدوق لوغا باحان يهين الدبواجسكو سميان كوامدي مدشا قران يا ها بقول كي بصدن وحويان ليسكي أقل كسر هدو صوبحي ما إيسو نقنين مدوافق سن مدشي يهشيسكي ليسكو راعي أو أها كو إلا حقيقي صدن بقول كيبا labo in kursiga gabadha u tartamayso gabar uun ay la tartamto marka een madaxweynaha Puntland kaliyana kama codsanayna waxaan ku codsanaynaa kala madaxweynaha Galmudug madaxweynaha Jubaland oo si naxariis loo eego way waan ognahay haweenka miisaanka inoogu fadhiyaan iyo waxa ay qaban karaan iyo sida ay u bili karaan rageena isla markaana uga qayb qaadan karaan horumarinta aan hiigsaneyno kulankan ay cabashadu ku muujinayaan haweenka Puntland ayaa iimaanaya xilli dhawaan madaxweynaha Puntland uu magacaabay xubnaha aqalka sare كنت لا نمتلي دونا أحمد شاكي وربان تي اس بي سي كرو ميت كاميدا بلا هدى جوال كشابي لدى هي ايا يو ايدي نوسو شيدي وزارة دارمها جودة هدولا دا فدرال كصوماليا وحين باشا سيشيكتي ان اي سانكيلم كوندا اي كول هايين اما اي كفيلين مامل كدوان لغودا وكاي اي هيل شابي لا وريا اس بي سي مجالا دا شوهر حولا دا داود ايا وربحنتاني نو دياري سي beela arshabeela oo kamid ah beelaha deegaanka gobolada Hiiraan ee Shabeelaha dhexe ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Jawaare xarunta gobolka Shabeelaha dhexe waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka wax garadka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha arshabeela ee deegaanka gobolada Hiiraan ee Shabeelaha dhexe odayaal wax garad siyaasiyiin iyo dhalinyaro ka soo jeeda beeshaasi ayaa waxa ay sheegeen in la xaqiray xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulka Hiir Shabeele waxaana ay eedeen dusha kaga tuureen wasaaradda arrimaha gudaha iyo urur goboleedka igad Soomaali in badan baa waa ninkay ay ka cabsato waa ninkay qori wato dariiqa taagan marka maxaa loo arkay inay wax dagaalama karin ay dib ay yacni ay gacmaha iskor saarin yihiin ama dadka mucaaradada fogfog ay raaci karaan waa qolo oo xaraarad iyo aqli iyo garaad iyo sharaf u leh nabadeenta iyo dalka ka soo qaatay ingiriiska iyo italyaaniga iyo faransiiska intaba intii joogtay la dagaalamayay dad hadda loo sheegayo ma aha waddo walba haqooda ku raasan karaan waa heli karaan laakiin waa dad hadda u jeedo xagga nabadda waxaan leeyahay in ay sida ugu dhaqsaha badan warkaas codsiga wax laga qabto hadaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo igad waxaan leeyahay in ku noqda arintii qaladka ahayd in la saxdaan loo baahan yahay xuquuqdii bahweynta beelaha reeshabe loo dhan wax laga xusimale waxaan arankaas markaas idan u soo jeedinayna dhamaan igad iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay xadgudub ku sameeyeen xuquuqdii ay ku lehed beelaha reeshabeel ay ku lahaayeen in ay ku xidgudbeen taas iyadaana waan ka cabanaynaa waxaan u sheegaynaa igad iyo wasaaradda arrimaha gudaha in ay arankaas ka fiirsadaan maxay yeleen nin geed tiriyay oo yaaq ka tagay geeda ma tirina la yiraahdo nin Soomaali tiriyay reeshabeelana ka tagay kaas waxaan leenahay anaga aqoon uma balahaba ummada Soomaaliyeed aqoon u leheen aqoon uma laha beelaha deega oo Hiiraan asalkooda meel ay ka soo jeedaan iyo yaan waxba ka ogeyn waxaan leeyahay marka wiilasha yar yar ka hor la soo diray ee maartay la soo diray igad iyo ka socod wasaaradda arrimaha gudaha marka ugu hore waa in ay bartaan beelaha gobolada dega ayaga ay mas'uulka ka yihiin ee beel walba meesha ay digto iyo meesha xaqoo ku leeyahay marka hor ha barteen kadib awood qaybsiga ha u yimaadaan ummadu wax u qaybiyaano waxaa la leeyahay Shabeelada dhexe iyo Hiiraan la dhisa reer Shabeelana waa laga tagaa warkaas aqlimiya aqlimaha kaas aqlimaha kaas anaga reeshabeelanahay guriga la yiraahdo ma artay burdhiinle iyo inta ka dhaxeysa balcad waa deganahay tulooyinan ku leenahay guriyan ku leenahay waa deganahay beeran ku leenahay een arintaas waxa laga qabto arintaas waxaan aaga cabanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo igad intaan u tagay ninka Jamaal la leeyahay intaan u tagay oon hortagay aniga ugaas Cabdi ka haya ayuu wuxuu u yiraa warbaahay dhaaf waxaas minna mas'uul ma ku hadla warbaahi dhaaf maxay tahay ana ugaasa oo ugaasada reeshabeela kamida yaan la hadlay waxaan idhi ma aragtay barfarsoor Jamaal waxaan kamid ahay ugaasada reeshabeela haqi reeshabeelaan doona ayaan idhi markaas wuxuu u yiri ma aragtay wariga tag marka waxaas mas'uuliyad ma aha dannima ma aha anaga waxaan ka qabaa reeshabeela xuquuqdoodii
in lama soo maasuqaan ka qaba aniga in wasaaradda arrimaha gudaha iyo urur goboleedka iga qaabkii ay wax u qaybiyeen oo arinta ku saabsan maamulka shabeelada ay hiiraan arin snaad diyaad ayaan u cambaareynayna heer shabeelle waa di ilaahay ku diina curudka baasha jirweyn marka aan beelaha jirweyn oo curudkooda in laga tago oo adii ilaahay ku diin xuquuqdooda lagu tunto wax aan u sabro macnaa aan u dul qaadan karno maaha marka waxaan idin leenahay anigoo ka tirsan dhalinyarta beelaha reer shabeelle hadii aan arintaas wax laga qabanin oo adii ilaahay ku diin baasha caalamka ay soo faragelin dawladda Soomaaliya ay soo faragelin baarlamaanka Soomaaliya uu soo faragelin arintan waxa ay ka imaadaan aqabad xun leh hawladan Daawud Nuur raadiyo iyo TV ga SBC Jowhar gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hambalyo u diray baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo dhawaan la shaaciyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale oo aqalka dawladda hoose ee xamar kula hadlay baahda warfidiyeenka ayaa hambalyo i bogaadin u diray mas'uuliyiinta iyagu u dhabar adeegay in ay dhisan baarlamaanka Hirshabeelle oo dhawaan la shaaciyay waxa uu xusay in uu ka fili karo in ay qabtaan hawlihii loo dhaariyay hambalyadaas oo ku saabsan maamulka Hirshabeelle ee muddo badan la sugayay waxyaabaha hadda ka soo bidhaamay aan islaanahay waa beeskii ama saldhigii maamul oo aan islaanahay runtii muddo badan ee ummadda Soomaaliyeed ay sugeysay maadaama ay dhisantay madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimiday dadaalkii uu muujiyay oo ahaa dadajinta federaalka gobolada Soomaaliya waa ayay ka mid ahayday Hirshabeelle markaa saan labada soconnaba shalay waxaa la dhaariyay xildhibaanadii baarlamaanka oo ah beeskii dowladnimada waxaan rabnaa inaan ogolkaan uga gudbino annaga ka maamul ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo ka duqmagaala ahaanba hambalyo inaan u gudbino ayuu ku saabsan yahay kulanka inaan maanta waxaan leenahay hambalyo waxaan leenahay taageero hili hoo ayaan u haynaa gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhaweynaynaa waxaan rajaynaynaa inta dhiman inay dhammaystiranto soomaaliduna cid kastaba inay wejigeeda ayada ka nadiifsato wasaqda ayada laga rabaa qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa Muqdisho kulan ku yeeshay waxayna kulankooda diirada ay ku saareen doorka ay ku yeelan karaan doorashooyinka lagu wado in dalka ay ka dhacdo dabayaaqada sanadkan wariyaha SBC Muqdisho oo ka qayb galay kulankan Cabdul Qaadir Macallin Axmed Kismaayo ayaa faahfaahinta warkan inoogu diyaariyay kulankani ballaaran oo ay soo qaban qaabaysay wasaaradda dhalinyarada oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee dhalinyarada Soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku midoobay ururada kala duwan ay ka jira gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ujeedka kulanka ayaa ahaa sidii ay dhalinyarada Soomaaliyeed kaga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka la filayo dalka isla markaana ay kaga qaadan lahaayeen door muhiim ah maadaama bayraadeen dhalinyaradu ay yihiin laf dhabarta bulshada gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee soo shaayay gudoomiyaha ku xigeenka ee ururkaasi dhalinyarada Soomaaliyeed oo goobta si wada jir ah khudbad kaga jeediyeen waxa ay ku dheeraadeen muhiimada ay bulshada u leedahay in ay dib loo fiiriyo muhiimada ay dhalinyaradu u leeyihiin ka qaybgalka siyaasadda iyo sidii loo xadidi lahaa tahriibka muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo batay gayiga Soomaalida dikna Soomaali gudumaaya dadka yar ku nool hore da Soomaali ku tagay Soomaali ku joogana baa isku dayay ninka soo qolada saddex xilli iyo shaqo soo saaray anay mareek ma joogna meesha Soomaali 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 baaray waxa dib u ashanaya noqon diin hooyo xaaloogina ku xaran English markuu joogo qof kale oo loo baahan yahay inaan ku raadiyo English ku soo saaray laakiin noqon daa hooyo ku soo nimo una dooda arimiin ha aamusana meesha shirka ka faa'iideysta media joogo haddii runtii rab ka tarmis gaaraya intaas oo TV joogo runtiina ilaa iyo meel uu gaaraya ka hadla bridge waa la maya ka hadla qofal iyo aamuse tan shaqada aad tahay soo iyaga kan la duusaday waa iyaga wax kasta isku jiraan marka maadaama aan anaga aan awood leenahay 13 qof oo dhalinyaro ka mid ahna ay wadanka ka soo xigmeen oo ay gumeysay ka saareen waxaan ku soo saaray inaan dib u soo aasno kuma soo celinno awoodeena
aan ma aragtay aqalka sare waa aragtay maanta qof dhalinyaro kuma jiro aqalka hoose sidoo kale inaan annagana doorkay qaadano maadaama anaga aan ugu badanahay maanta bulshada marka inaan annaga isku baarlamaanka soomaaliya tiradiisiya soo noqonaysaa xildhibaan walba haddii la dhaho soo qoro konton qof oo codku siiso iyo inaataan soo qoran konton qof oo asxaabtiisa isaga oo gacanta uu ku haayo soo usaan noqdo darteeda usoo qorana odayga soomaaliyeed oo xildhibaanka soo qorayo waxaa waaye cidii oo codkaas ku guulaysato kor waaye baasha kor waaye laakiin si hoos waxaa waaye farsamooyin badan ah ay jiraan waxaa waxaa waaye annaga aan daliileynin odayaasheyna daliileynin mas-uuliyiinteena iyo baarlamaanka xildhibaanada ku jira annagoo daliileynin waxaan rabnaa wax xalaal ah inaan markaa dalno macnaha waxaa waaye midig waxay dhaheen hal xaalaad in midig xalaal ma qasho soomaaliya oday maho waxaan rabnaa wax in hasu xalaal noqoto say midig xalaal u dasho Cabdulqaadir Macalin Axmed, Telefishanka SBC, magaalada Muqdisho. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga Imaam Shaafici deegaanka Bacadweyn ee gobolka Mudug ayaa ka mahadceliyay deeq la soo gaarsiiyay, waxayna mas-uuliyiinta sidoo kale codsadeen in ay helaan dhul ay iyagu haystaan. Wariyaha SBC Gaalkacyo Cabdullaahi Yare ayaa qodobkan faahfaahintiisa halkaasii ka soo diray. maamulka madrasada imaamu shaafici afdinta quraanka kareemka isla markaasina loo furay dadka danyarta agoomaha iyo dadkan waxba haysan ayaa mahadcelin u jeediyay jaaliyadda dalka denmark deeqo ka soo garay waxaa sidoo kale ay codsadeen in la soo caawiyo iyagoo haysta dhul bannaan ugu horeyn waxaa munaasabad hadal ka jeedinaya maamulaha madrasada imaamu shaafici liibaan jaamacad waxaan ka hadlayaa madrasadatan in la furo waxaa sababta insha allah oo aan u dhaliyay madrasada horta waxaa loo furay ilaahay dartii subxaana watacaala ee diinta ilaahay lagu qoryeelo waa in mataqaanaa dhaqaalo ama ujro laga helo looma furinin waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka islaamka ah ee waxbarashada ka haray sida dadka dayarta ah dadka awaamaha ah dadka waxbarashada mataqaana aan fiil u heli karin inay bartaan baa lagu talagalay insha allah tacaala qof kastoo islaamka faa'iidaysanayaba marka saas ayaa loo furay waxaa la soconaa xilliga hadda lagu jiro sanadka lagu jiro sanad afar baa iska jira waxaa arkaysaa hay-ado iyo mataqaanaa ama maamul baa noqotay waxaa aada loo dhiirigeliyaa iskoolada aada loo dhiirigeliyaa waxaa dhigta marka badan 80 maarta qof ayaa dhigata oo isku jira caruur qaar awoon yahay qaar iyo dad barakacyaala iyo dad mataqaanaa gabdho ayaa ka faa'iideysta saa darteed marka walaalaha muslimiinta ayaa waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala qof kasta meesha hadda ilaahay ayaa loo furay inuu gacan ka geysto marka dad kastoo islaama waxa u furan oo majaaliyadaha muslimiinta dal kasta ay joogaanba madrasadaha ugu furan tahay dar ilaahay ayaa loogu qofay haddana waxay degantahay guri kare ayay degantahay marka saa gurikada uga baxno dadweynaha muslimiinta waxaan ka codsanaynaa inay qayb naga qaataan inaan mataqaanaa guryo aan dhisano madrasada lanaso insha allahu tacaala dhul waa la helayaa laakiin dismihii madrasada gacanta kuma aan hayno waxaan rabaa halkaana ugu mahadceliyo walaala muslimiina ayagoo hadda waxa weeye isxil qaamay oo uu ka mid yahay ninka la yihahdo khayr badan allah siiyo jaamac axmed nuur iyo walaalkiina kale la yidhaahdo asad ibraahim oo iyagu waxa weeye gacanta geystay madrasadatan ballan la qaaday insha allahu tacala inay gacan ka geysan doonaan ilaahay qadaro si gaar aan ugu mahadcelinaynaa dadka muslimiinta ah marka qof kastoo islaama waxaa u furan madrasada inuu ku darsado gacan geysto qaar ka mid a quruba joogtii kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay runtii aada baan usoo dhaweynayaa waana ku faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladan barakaysan oo qur-aanka kariimka iyo diinta islaamka darteed loo furay macalimiinta wax ka dhiga madrasadan ayaa sharaxaya waxa ay dadka baraan dadka wax ka bartaa waxay gaarayaan dad 80 qof gaaraya waxay leeyihiin caruur badan oo qur-aanka kariimka subxaana ilaahay qur-aankiisa kariimka ah la xifdisiiyo iyo dad waaweyn qayb ka mida qur-aanka ay bartaan qaybo ka mida culumta diinta ay bartaan madrasadu qaybaha ay bixiso kow qur-aanka kariimka ah oo ilaa afar xilli baxa maalintii habeenkiiba sidoo kale waxaa lagu bartaa madrasada tafsiirka qur-aanka kariimka ah iyo xadiiska nabiga sal allahu alayi wasalam fiqhiga diinteena islaamka siirada nabiga sal allahu alayhi wasalam carabiga luqadda carabiga oo ah luqatul islaam xisaabta iyo afkeenna soomaaliga qur-aankiisa iyo kuhadalkiisa intaba qaar ka mida waalidiinta ilmahooda waxbartaan iyo ardayda wax ka barta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay ilaahay baa mahadle haddii aynu soo gaartay madraso islaamiya oo diinta islaamka lagu baranayo oo lacag la-aana
marka waxaan u leenahay culimada halkaa dhigta ilaahay ha karaameeyo ha barakeeyo ka qayb qaadan doona madrasadaas la hadii ilaahay idmo dhismaheedana inaanu ka qayb qaadan aad iyo aadba usoo dhaweynaynaa meehan guri kiraa ku jirnaa caruurteena saa dugsigan loo furay ayaan waxbarax noo barteen waxbar dugsigan aad iyo aad ooga mahadanay waxbarashada oon meehan oo kornaa loo furay aad aamahadsan aaga mahadanay caruurteena asalka jaahilin caruurteena anaka bajaahiliin ahayn oo waxaan aqoonin xagga beera kufula jirna madrasada imaamu shaafici ee xifdinta qur-aanka kariimka ku taala deegaanka bacaadweyn ayaa loo furay sidii wax loogu bari lahaa dadka agoomaha iyo dadka aan waxba haysan cabdulaahi yare tv ga idaacadda caalamiga s b c magaalada gaalkacyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya ayaa ka soo qayb galay xuska maalinta dhimirka adduunka oo muqdisho si weyn loogu xusay mar kale wariyaha s b c muqdisho ciise cabdiciise ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya xalfadda maalinta caafimaadka dhimirka adduunka oo ku beegnee 10 oktoobar maanta oo kale ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho xalfaddu ay soo qabanqaabisay hay-adda doctor xabeeb foundation ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho marwada madaxweynaha soomaaliya marwa sahro gudoomiyaha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira abwaano iyo ardada wax ka barata magaalada muqdisho doctor xabeeb oo inta badan daweeya dadka dhimir kala ayaa waxa uu ka hadlay duruufaha waqtigan haysta dadka dhimir kala waqti badan ma jiro hadunaga halka buu ku qoran yahay 10 oktoobar waa maalinta caafimaadka dhimirka adduunka 1992 ayay ahayd markii ugu horreysay ee la xuso maalintan haddaan nahay dalkeenna soomaaliya xareed foundation wuxuu soo bilaabay 2005 aad iyo aad baan idinkaga mahadcelin marwada madaxweynaha soomaaliya marwa sahra ayaa doctor xabeeb guddoonsiisay 16 boos oo ay ugu tala gashay hay-adda xabeeb foundation gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho sheekh yuusuf xuseen jimcaale ayaa waxa uu sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin sidii ay gacan ugu geysan lahaayeen duruufaha ka jira dalka anigu maanta waxaan ka turjumayaa laftirkayga doctora ka turjumaa aaa wataamarka fursad ayay noo tahay inaan marti gelino waxaanana is leeyahay fununtu ama majaaladu waa badan yihiin doctor xabeeb majaal muhiim ah ayuu ka qaatay runtii ama door muhiim uu ka qaatay bulshaweynta soomaaliyeed oo runtii in badan dhibaatooyin isdabajoogay ku dhacayeen hadday ahaa leeday haraad hadday ahaa leeda gaajo hadday ahaa leeda dagaalo sokeeye hadday ahaa leeda qax hadday ahaa leeda maaragtay tahriir oo intaasoo idil keeni karto inay maskaxda naafeeyaan dadka ay maskaxda ka naafeeyaan cuduradaas in cunto ururiyo oo xanaaneeyo oo dhex taagnaado waxa waaye runtii waa majaal muhiima door muhiima mudanna in laga wada qayb qaato shaksi kastoo caafimaad qabo oo damiir leh doorkiisa ka qaatan ay muhiim tahay annagana waxaan ka cudur daaranaynaa gaabiskii aan ka gaabinay ka qayb qaadashadaas laakiin waxaan is leenahay wixii horuu dhacay waa laydin cabbi doonaa wixii dambaasa ka dabategile waa ka dabategile ciise cabdiciise warbaahinta s b c magaalada muqdisho qaybaha kala duwan shacabka ku nool magaalada goldugob ayaa iyagu mar kale isugu soo baxay alabari roobdoon ahi iyadoo weli aysan ka di-in qayb ka mid ah deegaanadaasi roobabkii xilligan ka curan jiray faahfaahinta warkaasi waxaa goldugob ka soo diray wariyaha iyaga maxamed cumar afdhuub oo s b c goldugob kaga soo warama
بنام بحل قرب دوني يي أو أي سقوس أو بحين تدوينا عادو فرا بدنا أي على قوقة في جرون كي هراء كوبدة عقتة يدك مدو قل دوجا بيجا بالكامدو بنام بحاء أي يمد كدي مركي أي داهن رباب كي ديرتو أو أن كدي إن جبي أهم بقبلة الصومالية ولو رباب كي جوجا يكو ريينا يا هايين كوا كوبان أبارة عادو بحسن أي على قص وشيج يدك مدو قل دوجا ديجان ده هو سيمدة يجبي أهم بدل كنا الصومالية علم هذا أضيع شيء وحجرت كي سقوس أو بحين رباب دون تا يا وحاء بكبرين إن أوصيار رحمة دك دجا أو صوص على رماس مرا اي ددك اي دنيادو اي كنا لودان لا اله الا الله العظيم الحليم لا اله الا الله رب العرش العظيم لا اله الا الله رب السماوات ورب الارض رب العرش الكريم اللهم اسقنا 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 بفضلك ورحمتك يا حي يا قيوم الهي رب نسي إلهي رب نسي إلهي رب نسي وحال الدون يا شروط أي رب دون تلهاي وحال كمذا إلا سعفية ولا سعفية ما سعفينا ولا سعفية ما سعفينا وإلا سعفية عافية دبا ولا سعفية إلهي ما درب كوبين كويديسن إلهي كلامك قبل لي سان كوبريني إلهي وحلي لماذا هذا واحد لماذا هذا كوبريني إلهي وحلي لماذا هذا واحد لماذا هذا كوبريني إلهي وبارتنا قاد إله أبارت نجقات إله أبارت نجقات إله أراد نجقات إله عدو النجقات سومالي هي سكقات الكبرين النجقبر إله واحد نبذل يغن نبذل الكبرين إله أذق الكوتو بسكين إله هو كوتو بسكين إله تبذل النجقبر إله أنت اللي لبع قبل نوعي تايب أذق هذه كره النجقات مد أبارد يمد عراد يمد عريري كره تابه qaar kamid ah waxgaradkii ka soo qayb galay roob doonta ayaa habsuugaameed ku cabiray baahida loo qabo urashada roobka deerta waxaana ku bilaabay sida tan gudoomiyaha guurtida sheekh maxamuud yuusuf muuse ilaahay deeqsiyahayo deerti waa naga raagtay abaar weeye dalkeenni arigi dacsooye moodi waa daban daabtay ilaahay deeqsiyahayo aligaan ku durantay dagwadeena ajib ilaahay deeqsiyahayo إلهي دقسي وهاي وديك أنك دوران تهدأ أجيب إلهي دقسي هذا ودرور أن تعرس يقولون دوت كاسم قمر سني دو هذا ربي يسود الخمين نكراسين دنا من أنك دعنا إلى وسيم الدرور إلى وسيم الدرور إلى وسيم الدرور إلى وسيم الدرور إلهي دعين هذا وديك أنك دوران تهدأ الله يلا قبل ما أنت درور أن تقدر أن توفان الله عند هذا سبب جدل كعيد لجيله دارات كنا ما دوت كنا بعد المشي تتكشوف إلهي دعين هذا دايرت عن حمار يدروك ما انت كيه إلهي دايما وديك أنك دور هانت يدعو الله إذا أقبل ما انت لما تضبعت كورا إيه هايد مركي دقم دق قل دقب قبل كامدو أي سيداني أو كراي أي كدع ضير رب دون محمد عمر أفلوب راضي هاي تلفشين كعالمي قاه إس بي سي دقم دق قل دقب qaar kamid ah qoysha ay wax garad ka dega qayb kamid ah deegaanada Puntland ayaa iyagu qoraal ka soo saaray habkii ay u qaybisay Puntland aqalka sare ee dawladda federaalka Soomaaliya wariyaha dhar SBC Ciise Maxamuud Dhama ayaa qodobkaasi faahfaahintiisa dhahar ka soo diray asidii bisha 10 Oktoobar 2016 ka ayaa waxa madaxweynaha dawladda Puntland Cabdiwali Cali Kaas uu soo saaray wareysigu ku magacaabay مجرحين تأقل كسرية الصومالية ومتلعسة دولة قبلة كابوتنا حل دوامة في العيان الدار كالصومالية كان عدو دور شطبا وهنا ما انتهى قبر كهاي لان حرونتي سنة عربية شيء شرعي تقصه رجيدا ونكتنا من أحوانها دولة كابوتنا مقاشي وحقرت كابيشة دوبيسة قبر كهاي لان هو أسوء كنت المامي ونكتنا من أحوانها دولة كابوتنا عبدوالي علي كاس قوان تكتاتورية دي سلام أهان تاسين الشيغي من دولة بوتلان أي سي برايرا أو توسويسي حتى وضاقيب سي هي كلهيهم تتكرر بوتلان شيغيان إن لغا ساري براتين كمشارحين تأقل كسرية الصومالية وقريسة دولة كبليت كبوتلان سيوك لا عقاشن يو عقرات كبيشة تن أياه قباضي بيشة عالم كي مدعوناها دولة الصومالية مدانا حسن شيخ محمود إن أعلم تاسي سيدا ونخصي يالي أي وحق قبطان يغوصي والدباقة inay aqalad gelin doonto arrimaha nabadda gabi ahaan badalka Soomaaliya gaar ahaan dawladda Puntland haddii arrinkaasi la iska dhageysto waa sida ay uqaashu hadalka u dhigeen waana kuwan qayb ka mid ah uqaashii halkaasi ka hadashay raxmaan raxmaan waxaanu baaq u jeedinaynaa annagoo ku hadlayna magaca gobolka Hayland degmada Dhahar baaq waxaanu u jeedinaynaa dawladda federaalka ee Soomaaliya أول ما ذحويناها كي هي مدن حسن شيخ محمود أورور كا أورور قبولات كي قد
ururka midowga afrika UN-ka iyo bahda taageerta soomaaliya oo dhan baaqaanu jeedinayna waxaanu kaga cabanayna waxaanu ka tirsannahay dawladda Puntland maamul goboleedka Puntland ee soomaaliya waxaanu tirsannay oo ka hadlayna xubnaha aqalka sare xubin inaanu ku leenahay inaanu geysanay mudnaantayada iyo cidii aanu doonaynay inay nooga qayb gasho waxaanu wararka ku helaynaa ama ognahay in halkaa uu madaxweynuhu ka saaray loominkii tartanka iyo xaqi aanu lahayn kulliba marka waxaanu adduun weynaa u sheegaynaa xubintaa inaanu leenahay oo doonayno oo leenahay oo rabno inaan federaalka waxaanu u sheegaynaa in uu wax laga qabto arrinta waa arrin fool xun dhibaatay dhalin kartaa mid hoose iyo mid sare bay dhalin kartaa Puntland bay wax u dhimi kartaa Soomaaliya oo dhan bay wax u dhimi kartaa waxaan horeyna loo arag dibna loo arki doonin waxa uu sameeyey Puntland laga sameeyey madaxweynaha Puntland uu sameeyey duweynahana saasaan u sheegaynaa waxaanuna ka codsanaynaa duweynuhu inay arrintaa toos uga qabto sidoo kale waxa ay muqaashu baaq u direen dhammaan dadweynaha gobolka Hayland oo ay ka mid yihiin madaxda gobolka Hayland u matashay dowlad goboleedka Puntland iyagoo ugu baaqay shir degdeg ah isla mar ahaantaasina sheegay inay dhowaan si rasmi ah uga yeelan doonaan go'aan ku aadan arrinkaasi foosho xun waa sida ay hadalka u dhigeen bacdal salaan waxaan halkan baaq ka jeedinaynaa aan u direyno intii odaga hore u sheegay waxaan ku sii cayelaynaa kurinaynaa inay isugu yimaadaan sidii shir degdeg ah inta mudan hawsha cabadinkeedu soo baxay oo ay ka mid yihiin sida wasiirada xildhibaanada siyaasiyiinta dhaqaale ganacsatada aqoonyahanka gobollada kula maqan inta dibadda iyo dalka naga maqlaysa waxaanu ka codsanaynaa inay shir degdeg ah isugu yimaadaan magaaladan dahar degmada dahar gobolka Hayland xilliga aad u ciriiriya awgiis waxaanu idinka codsanaynaa si degdeg ah u soo gashaan idinka arkaga looga arrinsado arrimaha qafquuqa oo lagu sameeyay gobolkan ama degmada tan oo lagu ilaalinayo loogu diiday xaqay lahaayeen asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh soo duuba arrintani ayaa ah mid si aad ah u kicisay dareenka dadweynaha gobolka Hayland iyadoo ay tani ula muuqato dadweynaha gobolka Hayland mid ay madaxda dowladda Puntland ay carqalad ku gelinayso awood qaybsiga beelaha walaalaha ee galbeedka Puntlandiga oo ciise maxamuud ciise dhama warbaahinta SBC gobolka Hayland ururka saxafiyiinta Puntland marka la soo gaabiyey loo yaqaan MAB ayay magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland ugu soo gabagabeeyey gabdhaha saxafiyiinta gobolka Bari tababar maalmo soconayay wariyaha SBC Boosaaso Xanaan Faisal Faatax ayaa qodobkaasi noo falanqeynaysa tababar kale oo muddo laba maalmood ah u socday gabdhaha saxafiyiinta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa qabtay ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB tababarkan ayaa ku saabsanaa shaqo sinnaanta gabdhaha iyo wiilasha waxaana halkaa ka hadlay ugu horeyn guddoomiyaha saxafiyiinta Puntland Faisal Khalif Barre shirkan maanta halkan kusoo gabagabeeyay mudanaagaasima wuxuu ahaa shir laba maalmood soo socday oo lagu lafagurayay xogaha laga og yahay dhibaatooyinka iyo carqaladaha ee ka dhex jira midiyaha ee saameynta ku leh u sinaanta jinsiga ee arrimaha shaqooyinka iyo fursadaha kale ee jira waa barnaamij ka jawaabi doona ama u ah macnihii hordhac u ah ama sahm u ah sidii macnihii loo dhiirigelin lahaa gabdhaha ku jira warbaahinta si ay uga qayb qaataan ama wax soo saarkooda barnaamijyada iyo wararku ay u noqdaan kuwa xiiso leh oo u dhigma kuwa macnihii wiilasha oo kale nicimo sicii saalax oo ka mid ahad gabdhihii wariyaasha ka faa'iidaystay tababarka sheegtay inay wax badan ka barteen labadii cishoo tababarku socday barnaamijkan horta ama tababarka muddada labadii cishoo oo socday waa tababarka gadisan tababaradii hore la siin jiray waana tababar tusaya in hablaha la dhiirigeliyo oo la tuso awoodda ay leeyihiin tababarkan tobro waa la qabtaa laakiin tobradu way kala duwan yihiin tobarkan wuxuu ka duwan yahay tobaradii hore gabdhaha saxafiyiinta ah waxay ka mid yihiin qaybaha ugu muhiimsan ee warbaahinta haddana saas oo tahay ma loo aqoonsanay inay gabadh tahay gabadh saxafiyiin ah ee tahay awood ka mid ah saxafada maxamuud warsame fuube agaasimaha waaxda isgaarsiinta wasaaradda warfaafinta ayaa soo xiray tobarka anoo ku hadlaya afka wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta hay'adda dhaqanka Puntland waxaan markhaati ka ahay
إن قدومي أورو كماب فيصل مالنتي وجوه الرئيسي قبله كتر سن صحافة دا تضبي تمنصر عن جوجي وزارة دا ومالنتي وجوه رئيسان جانس إيه فرصة عينك على سيو قبلها ورياشة على كل أدبان وفرع صلاة سيمينار كان وحو السعودي شلعي مانتا قبلها ورياشة وسيمينار كان كفا إيدي السنة هي وحن كله دردار مايا برامج كان أغونتي أيكا فايدين أيكا كورور سدين إن يكوى جالياش وضي صاحبه ضد أقود بيان أيقونا السيدي تهي أهير قليان وآديا جانس أوانكسن وحلقو دي ردوية وحرمران وارك كروية فايسان لنوحان أقود تهني دين أيا حرمركو كسو كردي أورو كماب إنو سن عاجسين وخرش الآن يوحيالا عين كاسا مراكي قاركو لسو درسيسا أن لو جوجين حنا فيصل فاتح تفيق عالمي جا اس بي سي مقالة بوساس قدقا نبدقلية دا قوال كسناق ايا قو آمكاسو ساري قلاف لحيري ري شركة دا قناعسيقا بيادا ايو فالينكا فافاهين دا قوضب كاسي وحاي نوسو دروريها ييقا برخد محمود او عرقاوة كسوغان guddida nabadgelyada gobolka sanaag ayaa go'aamo ka soo saartay khilaaf bariyahan dambe ka soo kala dhaxgalay qaar ka mid ah shirkadaha ka ganacsada xabkaha dhirta faleenka ee beeyada ee gobolka sanaag ka hor go'aamadaasi ayaa waxa kulanay albaabadu u xiran yihiin xarunta gobolka sanaag ku yeeshay masuuliyiinta guddida nabadgelyada ee gobolka sanaag iyo qaar ka mid ah masuuliyiinta shirkadaha iyo waliba mulkiilayaasha dhirta beeyada waxaana kulankaasi ka dib barxadda xarunta maamulka gobolka sanaag warbaahinta kula hadlay xubno isugu jira madax dhaqameed wax garad iyo masuuliyiin kale oo dhaliilo u soo jeeday shirkadda Ismaaciil Boorto oo ka ganacsata xabkaha beeyada iyo faleenka waxa maanta dadku aad uga hadlayay oo halka kacdoonka uu shicibku uga dhacay waa arrin ku saabsan beeyada dadkan aadan waa dadkii xaqlayaasha ahaa ilaha beeyada waxa dhacday oo aanu marka koowaad ka soo horjeednaa Hargeysa waxa ka abuuran ururo iyagu beeyada leh oo inta geedaha lagu sawiro yiraahda Hargeysa beeyada baa ama World Bank baa wax qaybinaya ama ninkii oo baa wax bixinaya waxa weeyeen dad reer sanaago hoodan waxa weeyeen inagii waa isla inagii uun wax alla wixii gobolka horumar ah Hargeysa in dhufays laga soo dhigto dadku de wax sheegtaan anagu baad ku ma ogolin waxaanuna taageersanahay ninkii hay'adaha sharciga soo mara ee beeyada ka shaqeynaya ee dadka beeyada leh ay isfahmaan ninkaasaanu la shaqeynaynaa ee sharciga dawladda soo mara ee dadka beeyada leh gacan siinaya xaqlaha beeyooyin kale iyo maydiyadaba waxaanu leenahay asli maydi moojeen cid kale waa tuugaysi kuwa kale mana aragnoba maba arag waxna lagama iibsato cilmi kale u joogtaa gobolka sanaaga ka hore waxaanu sheegaynaa annagu asli maydi baanu haynaa sidii sharciga ahay dad wuxuu iibsanaya ama waxu bixiya adagdiga iyo beeyada leh waxaanu doonaynaa waxaanu ugu talinaa bay ku soconaysa ganacsiga waa u baahanahay annaga u baahan laakiin waxaanu sheegaynaa oo ka cabanaynaa nimanka Hargeysa u galay beeyada cidii caawimi lahayd jidgoynta u galay ee iyagu isku sawiray ee iyagu yiri andagaale waa kuwa lu diidanahay waxaa lagu soo gabanaya oo sawir lagu qaadanaya nin waliba rag badan oo xoolo aanu lahayn sawir ku qaadanaya oo isku sawiraya dabadeedna odhanaya anaale raggaasu ma laha weelbaankuna ayuu waxba iska siin hay-aduna iyagu waxba iska siin ha yimaadaan wixii wax talansanaya ee gobolka wuxu taraya waxa weeye dadkan ballanqaadyaha loo sameeyey ballanqaadyada shirkaddu u samaysay ee World Banka iyo Union Control-ka ay kaga qaadanaysay waxa weeye lagama hayo haddeer ballanqaad cusub ay wadaan waxaanu diidanahay gabi ahaanba gobolka Sanaag haddaan nahay shirkadda Ismaaciil Import dhanka kale Axmed Cabdi Muuse oo ah wakiilka shirkadda Ismaaciil Import ayaa isagu iska difaacay dhalinyaha ay u soo jeediyeen dadkaasi waxaanay maamulkii shirkadda Ismaaciil Import waxaan halkan u joognay inaannu research ka sameyno research ka waxaanu soo marnay sifihii sharci ee dawladnimo kagama hamraynayno beelays ama ha beelaysan beel lama nihin anagu ganacsadayaal baan nahay shirkad iyo xisbi waa kala gaar waan maqlaa xisbiyadu de in la yiraahdo xisbi hebel ma doonayno because of what waxa la cabirayaaba ah dareen laakiin shirkad ma doonayno de waxba ha iga iibin
هذا دوني وحوى هاي جيبين أنا وحبان يفسدا حسب ميه عد بان حكي يفسدا عد أنا حكي يفسدا يجعل لما عاملة مرة بينا تاشر رحه من كنا وان عضينا يا أو حلاه رهير قلبات كو دولة دو إل هاو اكتهاص هاو اكتبرتشك يدا عد أنا لهينا قاعدة نيسا وجود بنتنا جود ذا نبت قليه ذا قبل كسنة هيا الكاس جوا موجس وتشيدي شركة ذا كجن عصدا بيدا حبكت يفلان كا guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa go'aan ka soo saartay khilaaf muddooyinkan u dhaxeeyay shirkadaha ka ganacsada faleenka iyo mulkiilayaashaba waana sidan hoos ku qoran lambar 1 waa il wall banku ka furta branchi degmada Eerkam ama Laan cidii aan ruqsad ka haysan maamulka gobolka Sanaag iyo degmada ee ka socda faleenka in la qabto sharciyana la marinayo isla markaana gobolka aanay waxba ka qaban karin dadka leh faleenka ama ka ganacsada inay bixiyaan cashuurti degmooyinka gobolka ciddi aan bixina laga qaadayo talaabo sharciiga waafaqsan oo kama dambaysa waa inay mulkiilayaasha faleenka ama kuwa ka ganacsada loo sameeyo iskaashato guddi sharciyeysan oo la shaqeeya gobolka iyo degmadaba in ajaanibka naloo sheegay inay jaamacadda cilmi baaris la sameeyaan ay ku ekaadaan jaamacadda oo kaliya isla markaana aanay ku dhaxmilmin sharaa'iga ka ganacsanaya faleenka waxaa la farayaa dhamaan sharaa'iga ka ganacsada beeyada iyo mulkiilayaashaba inay dhowraan nabadgelyada gobolka Sanaag guud ahaanba hada soo baxay inay dhaqan gelayaan cid ala maanta oo taariikhdu tahay 10ka bisha 10aad cid ala la cidii ka timaadana talaabo sharciya laga qaadi doono Barxad Maxamuud Geedi warbaahinta SBC magaalada Xirgabo waa hagaag intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warka warbaahinta SBC idin kaga imaanaya xarunta Muqdisho oo ku leeyahay warka waxaan la socodsiinayaa aniga waa Sharmaaka Xuseen Maxamed idin waa ku maasantin daawashada warka SBC inta warka xigaan ku kulmi doono sida ay nabadgelyo asalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh